بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا بدر إجستي لمانتين بها ملك السؤال جوكتان كسور وواذا بيتك بدا برامج هذا ديغان كريريو هرقي سامين تنوك لا يعني دي سوق بنا تضبات كان برامج كه ديغان كوحن كسو قادن دون حالة دول جوكتا ودن كام حجر كلودي حريق لقم صحدي يا دي حسرقا يا دي حسرقا دول جوتو واحد كم تاي خيرات كيب نقول الله ذي أي مهم كتاي إن أي نيلاشنا استمر كاسنا دورنا سمال الآن جرهنا وزارة ديجان كيس بدل كعمل ذو حامدوين كي وجود بيا كحول النايت دذال وجرتي سدي لا يعلي الله هدول جوتو ودن ك وحاي حبسي هذا هدول كديكتي دل ويدي إن دول جوتو ريباتي وحي هيرجليسي قبل وحنانا يدور جوكتا وحانا ايابا بشي شرار اسكاشي او دالك ديبادي سيه قديه سباكا داعي كواسي او لقاها اللي اسكاشي دالك چاركا لقالايا شوحد قدبيدا كدنكا دور جوكتا حتى بس حقوا في اي نوغاها الله ديدالة دا سيوح برامشك ديگانكا مرتين نوغوها قاسما واحدة دور جوكتا وزارة ديگانكا يسبدالك عميلة السومال اللان اين عبد الناصر حسين سعيد عبد الناصر سودو وكا قمح العين الوقت غالقا عبد العزيز سعيد يماني اذي اطبال ما سنت ولا واندوي waataa aduun aan sidii ka soo marar doorna inuu ka hadalnay duur joogta iyo waxay tahay bal hadii dhigistayaasha cusub ay nagu soo biiray mowduucan ay maanta ugu horeeyso bal duur joogti waxay tahay oo sharax maheen oran lahayn bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu salaam ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam runtii sideen wadoognahay duur joogtu waa khayraad aanu leenahay ilaahay subhaanahu wa ta'aala inuu qaladay dal waliba waa ay u tahay bilic iyo qurux runtii durjoogta markaynu ka hadlayno durjoogtu waa xayawaan kasta ama nooc kasta oo durjoogta kamid oo duurka ku nool ama kaynta wax loo yaqaan marka runtii durjoog markaynu leenahay seen ognahay durjoogtu waxa weeye waa durjoogta duurka ku nool dadmiin ismacnaheedu waxay tahay waa waxayna cid gaar ahayna dhaqanin oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala duurka u dhigay marka wax allaale wax duurka ku nool oo dhan ha noqoto ugaad, ha noqoto naasley, ha noqoto waxa weeye xamaaratooyin, ha noqoto waxa weeye dhamaan de waxa weeye nooc kasto ay tahay mulcana ha noqote. Waxa allaale waxa duurka ku jira durjoog baa la yiraahdaa. Marka dadkiina way kala saaraan oo waxa manfaca u leeyahay durjoog u yaqaanaan, waxaan manfaca u lahayn waxa weeye dugaago kale kuwan wax dhibaatay ay ka mid yihiin oo xidhaan durjoogta ka mid ah. لكن wax allaale wax duurka ku nool waa durjoogteen waa khayraad aanu leenahay waa bilicdeen waa quruxdeen seenu ognahay dalalka adduunka oo dhani waxay ku faanaan durjoogta durkooda ku nool marka runtii Soomaaliland wax ka mid tahay dalalka waxay runtii ay ku faantaa oo qurux iyo bilic iyo waxa weeye wanaag boo tahay durjoogta nooc kasto ay tahay Soomaaliland ma kan ku hadlayno bal waxaad ka warantaa xaalkeedu siduu yahay runtii xeerka ilaalinta keymaha iyo durjoogta waxa la ansixiyay 2015 waxaana runtii muddada baarlamaanku ansixiyay oo waxa weeye dawladda Soomaaliland uu ka anfacay in runtii cid wal oo ficilada kula kacaysa durjoogta iyo runtii deegaankaba in waxa weeye loo helo dadkii de waxa weeye lagu ciqaabo marka runtii xeerkaasi waa xeer aan implement gareynay waa xeer aan fulinay waxana muddooyinka ilaa 2015 ilaa imka lagu xukumay dad aad u fara badan oo runtii labada dhinacba isugu jira wuxuu isugu jira xeerku xeerka ilaalinta keymaha iyo durjoogta xaaladda guud durjoogta Soomaaliland aad iyo aad bay wanaagsan tahay
runtii Soomaaliland sodon kii sano ugu dambeeyay nabad bay ahayd sida ay nabadda u hayday uu kursay si lamid ah ay waxa weey durjoogtuna meelaha nabadda ugu korta waxa weey durjoogtu meelaha colaadaha ama meelaha badu ka dhacaan way ka yaacan taasoo waxa weey dalal badan aanu jaarnahay waxa weey aanu kaga wacanahay maanta waxa weey khayraadka durjoogta waxaad arkaysaa sida ay u koreyso waxaad arkaysaa sida ay u badanayso waxaad arkaysaa nambar badan oo la arki jirin oo ay muqaddas waxa weey sii badanaya marka runtii xaaladda guud aad iyo aad bay wacantay qodobka kale muhiimku waxa weey runtii dadku waxay isweydiinayaan talo durjoogta maxaa loo ilaalinayaa durjoogta waxaa loo ilaalinayaa sidaynu ognahay Soomaaliland waxa weey durjoog badan bay khayraad ku ahayd sidaynu ognahay gobolka Maroodi Jeex baa la yiraahdaa Dadminis in waxa weey gobolka Maroodi Jeex ama Hargeysaba ay dadkeen hore ay soo gaareen Maroodiyo runtii ay soo gaareen Libaaxyo runtii ay soo gaareen waxa weey durjoog badan naga dabarqooda Dadminis dhalinyarteena soo kacaysa ama young generation keenna dambe inayna sheeka ku noqonin bari baa laga heli jiray halkan Shabeel bari baa halkan Hareem Cad laga heli jiray bari baa halkan Deere laga heli jiray bari baa halkan laga heli jiray waxa weeye ayaa laga heli jiray Awl bari baa halkan Sakaare laga heli jiray marka runtii in khayraadka la ilaaliyo ilaalintaas waxay keenaysaa in dadku ay lahaanshuhu ka go'naado waata meel heebe marka durjoogta ugu badan tahay seenu cideeba ugu badan wadanka haatan jooga malgeli kara runtii sideen wada ognahay durjoog badan baa laynaga helaa oo wax weey geeska laga helin runtii sideen ognahay imku xeebahan ugu badan wax kamida deerada iyo Awsha iyo Sakaarada iyo wax weey iyaduna dibataagto aad u sii dabar go'aysa oo iyadu inta laga helo sawnaha burcay iyo buhoodla iyo ila sool marka runtii iyaduna sii dabar go'aysa de inta kale dugaaga oo xakamida waraabaha dacwada waxa weey wax allaale waxan kale de waxa weey Hareem Cad ku isaguna adduunka ka dabar go'ay oo runtii waxa weey Soomaaliland ay kamid tahay meelaha uu ku nool yahay Shabeelko kale marka Shabeelka dadku way isku yar qaldaano inaga Shabeelkeen kana imka ku nool balkan Tiger kuma nool laakiin Liibaarka balka la yiraa ayaa xaggeena ku nool marka runtii ilaalin bay nooga baahan tahay waxay nooga baahan tahay dadku sidii xoolahooda u ilaaliyaan si lamida inay u ilaaliyaan in waxyaabo ajiibka ee markan wacyigelinada sameynayno aan bulshada kala kulanno wax kamida dadkii hore wax xoolin jireen xoolo lagu ilaaliyaa dadminis macnaheedu tahay in hadii aad durjoogta ilaaliso in xoolahaaguna ay ku ilaashamayaan in dibaatooyin badan baa jira oo la sheego in durjoogta ay kala kulanto bulshada dhexdeeda bal dibaatooyinkaas hadii aad soo qaadato maxaa kamida dibaatooyinka ugu badan ee bulshadu ay la kulanto waxa kamida ay kala kulanto durjoogta inayna dadku fahansaneyn muhiimadda ay leedahay durjoogtu in runtii ka ganacsi ama ugaarsi ama waxa weey iyadoon macnaheeda iyo faaligooda la fahansaneyn marka runtii taas waa tan hadii habeen buu urdino aan kabaha u xiran marka runtii caqabadaha ugu badan waxa kamida waxaan la yiraahdo waxa weey ka ganacsiga sharci darrada oo runtii waqtiyadii hore ee laynagu dhaleecayn jiray maadaama inagu bad weyn aanu leenahay dalalkan aan jaarkanay Ethiopia kana badayna lahayn taas waxay keenaysaa in inta Ethiopia laga soo dhaqaado Soomaaliland xibeed laga dhoofi taa dawladda Soomaaliland dadaal badan bay gelisay ee runtii ciidamada kala duwan ee waxa weeye qarankuna dadaal fara badan bay geliyeen sidii waxa weeye badaa loo xiri lahaa waxa weeye cid wal oo ficilada kula kacaysa oo talaabo sharciiga looga qaadila marka runtii caqabadaha kale wajahad wax ka mid ah isbeddelka cimiladu durjoogta uu saameeyay wuxuu saameeyay abaaraha soo noqnoqonaya sidii dadka u saameynayaan bay u saameynayaan dhirta la goynaya sida waxa weeye dadka u saameynayaan bay u saameynayaan adduunka isbeddelaya iyagana u saameynaya iyaga ay ku dhacayso caws la'aan iyaga ay ku dhacayso dhir la'aan iyaga ay ku dhacayso waxa weeye abaaraha waxa weeye kala duwan soo noqnoqonay inkastoo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu talagalay inay iska xijiso haddana waxa weeye sida bini'aadanka isbeddelka cimiladu u saameeyay marka caqabadahaas ka mid ah caqabadaha ay waxa weeye durjoogtu la daalaa dhacayso una baahan dadka in wacyigooda iyo aqligooda iyo maskaxdooda la beddelo waxa weeye wacyigelinta meel walba ay gaadho oo lahaanshiye ka go'naato oy ogaadaan in khayraadkan iyagu ay leeyihiin inayna cid kale lahayn innamada yar habeenkii tooshka qaadanaya baxaya in waxa weeye guriga ka soo kacayaane aabuhu qabto hooyadu qabato u sheegto waxaan inay ilayeen kaarbo leeyihiin
waxyaabo ajiib kan la kulmay waxa kamida dadka dhibaateeya calaamada caadiya ayaa ayaa ku dhaca oday euro 103 jira oo haqay malaas oo waxa weey ka tirsan tuuladaas oo ka tirsan gobolka Togdheer wuxuu sheegay in dadka dhibaateeya oo muddooyinkii badnaa uu noolaa maadaama uu deedada jiro wuxuu yiri dadka dhibaateeya durjoogta waxa weey ubadkuna uma hagaagaan ilaahayna faqriba labada waxa weey indhood u saara marka waxa tajriba la tijaabiyay weey haddaad u naxariisato jannada ku galeysa waa tahay dhibaatooyinka aad sheegtay waxa kamid ah ugaarsiga sharci darrada waxa kale oo kamid ah in waadha la qabsado ama la laayo iyo waxyaabo kale oo la mid ah ka ganacsiga sharci darrada imka heerkiisa ka waran halku maraya iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee lagu hayo durjoogta ka ganacsiga sharci darrada maraxil kala duwan buu soo maray waqti waxa jirtay si caadi madaarka lagu dhoofin jiray imka iska daa in madaar laga dhoofiye waxa weeye inta Soomaaliland laga tagay ba dalalkan kale jaarka la tagay marka runtii waxaan ka qabannay dadkan waxa weeye dhoofiya waxa weeye shabakad isku xidhan waxa weeye waa dad waxa weeye sadilaalintu ba isku guxdhayeen guriyaha u iibiyaan baabuurta u iibiyaan dhulalka u iibiyaan saasi lamida ay iyaguna kuwa Soomaaliland iyo kuwa Kenya jooga iyo kuwa Ethiopia jooga ba isku xidhayeen waa nadweeg marka runtii dadkaas aan qabannay durjoogta waxaan u xidhnay 22 qof ilaa 3 sano ugu dambeeyay ilaa 4 sano ugu dambeeyay runtii taas wax naga caawisay dadka in wacyigoodu sare u qaadmo dadku inay ogaadaan in xirir jiraan runtii ka ganacsigaasi hoos buu dhacay graafkiisa ma taagna laakiin hatalan waa dhimaan jira oo waxa weeye baahiba xagan ka jirta oo nimankan carabtu ku xaragoodaan baarka xaraamacadka loo yaqaano marka taasi waxay keenaysaa in wali tuugadii ay jirto laakiin hatta laan kabahan u xidhanahay cid wal oo ficilada kula kacaysaba waxa weeye dawladda Soomaaliland iyo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladuba runtii heegan bay u jirtaa waata shirkada shabeel lagu dilay degmada Salaaxle deegaanka tirsan baysna jiray oo maalmihii u dambeeyay soo baxay Higlada la yiraahaa tuulada Higlada oo runtii ka tirsan degmada Salaaxle gobolka Maroojeex waxa lagu dilay xabad shabeela runtii xabada shabeelkan waxba galabsanin sida dadka deegaanka noo sheegeen ama cid aan ka soo xidhnay ay nala wadaageen wuxuu ka yimid dhinaca waqooyiga Soomaaliland waqtiga roobaad ay ahayd maadaama raadka dadka reer miyigu eegaan raadkii bay garan waayeen way raaceen halkii uu ku jiray bay ugu tageen qoryo soo qaateen afar kamidi afartii baa dili kar waayay markii dambana odayaashu waayeen deegaanka loo yeeray ilaa 10 qof baa lagu dilay runtii dadka deegaanka waxna la wadaageen markii ay dileen kadib inay isqabsadeen ay yiraahdeen ma yeeraankan aan aray naga cunin waxbay naga galabsan maxayn u dileena runtii wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu gaar ahaan waaxda durjoogta markay ka warheshay baraha bulshada la soo dhigay waanu ka hawl galnay waxaanu soo xidhnay mid ka mid ah eedaysanayaasha dadkii lagu tuhmayay marka runtii taas waxa noqotay fariin meel weyn gaadhay oo waxa weeye dadku ay ogaadeen in waxa weeye khayraadka la ilaalinayo qodobba muhiim ah inaan dadka u sheego maadaama ay dhageysanayaan wixii dugaaga ama wax dhibaateeya anagu ma lihin ka wasaarada ahaan waxa weeye lama taaban karo laakiin sharciga gacanta laguma qaadan karo wixii dhibaateeya dadka waxa weeye waxa lala soo socodsiinaya laamaha ammaanka degmada lalama soo socodsiin tuulada lalama socodsiin tuuladu intay degmada la soo hadashay degmada may odhan ciidankii joogay bahalkaasoo dadka dhibaateynaya ayaa yimi ee halaga hawlgalo marka runtii dee waxa weeye sharciga in gacanta lagu qaato ma anaguna ka wasaarada ahaan meel wal iyo goob walayna la gashaba runtii waxaanu ilaalinaa khayraadka idinkaanu ilaalinaa cid kale uma ilaalinayn waxa muhiima in dadku ay bartaan waxa jira waxyaabo badan oo aynaan inagu ogeyn faa'iidada ay leedahay runtii imika shabeelko kale faa'iido inoo leeyahay laakiin garan mayno maanta laakiin maalintu inaga dhamaaday inuu garana imika libaax uu inaga dabar go'ay libaaxa iyo shabeelka waxay cunaan baalka la yiraahdo daanyeerka imika 500 buu wada socdaa daadminis nambarkiisa baa badanaya maalba maalinta ka dambeysa marka cashabarid oo kale ayaa iyaduna jirtay waa dhaweyd oo si weyn ganacsigeedu soo shabahay runtii kiiska cashabaridu markii afraad bay ahaydeen qabanno waxaan u mahadcelinayaa bulshada Soomaaliland oo runtii ciidan noqday iyaguna waxyaaba cajiibka waxa hudheel buu deganaa ninkani hudheelkiiu deganaa ayaa qolka muu masiixi jirin lama masiixi jirin qolka furuhu qaadan jiray markaa hudheel hudheeladeena ka mida ayuu ahaa
marka runtii in markii dambe la yidhi inaan tii masaxaysay baa waxa tii maxaa loo furay qolkan hala masaxay furay isbeera lagu furay de waxa weeye de waxa tii qolkan ruuxama ku jira baashu dawaatan de sanqarbay sameeyneysa marka runtii markii dambe u sheegeen ciidankii joogay ciidankiina ciidanka waxa gaarsiyeen madarka markii boo laga hawlgalay wala soo qabtay runtii in waxyaaba ajeebka hatta laana dadkii la shaqeynayay ba xiran wat oo waxa weey jeelka ku jira dadkii keenay sharciiga soo saaray dalka keenay waxa weey marka runtii dad ba u soo qabanaya dadka u soo qabanaya waa dadkeeni abada caashabadhida wuxuu hornaya 10 door baan diinaya waxa weey qofkii hadduu 5 mid keeno wuxuu qaadanaya 10 door taas inaga ceebin ugu tahay wat dadminis qofkii maanta oo dhan wuxuu eriyanaya waxa weey xabad caashabadhida marka isagana hadhow qiimi ku taaganta waxyaaba ajeebkan xasuusto waxa kamida wuxuu igu yiri 200 mid ee imkaadiga qaadeen aad soo daadanaysaan aniga qiimi igu taagin anaguna waxaan qiimaha ay kugu taagan yihiin waxa weeye qiimo ka duwan oo lahaanshiya oo waxa weeye ay oo dalkan ay leeyihiin ilaahay subxaanahu wa ta'ala de waxa weeye masar buu ku abuuri lahaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala halkan u dhigay halkan ay leeyihiin halkan waxa weeye ayu ilaahay subxaanahu wa ta'ala marka qodobka muhiimka ee bulshada Soomaaliland meel walba joogan ba waxaan idin la wadaagayaa walaalayaal durjoogtu waa khayraadkeena waa bilicdeena waa quruxdeena waa waxaan u leenahay waa waxaan meel kale laga helin waa waxa weeye in dhuku toogsadaan waa waxa weeye adduunka meelaha hadhow ee dalxiiska oo qayb ka qaataan meel walba meeshii ka durjoog badantay dadmiinis dadka dalxiisayaasha way tagaan marka aynu ilaashano waxa weeyseen xoolahaana ilaalino si lamida aynu ilaalin waa tahay aad baad u mahadsantahay Cabdinaasir markan doorka dhigistayaasha ayaynu siin doonaa inkasta oo su'aalaha wixii dhiman aynu ku soo laaban doono dhigistayaasha todobaadkan waxaanu barnaamijka deegaanka kaga hadlaynaa xaaladda duurjoogta ee waddanka taa ugu horeeya ayaanu baaqayaa halaa salaam aleykum aleykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh waa ku soo dhawayna magacaaga iyo halka joogto magacaygu waa Cabdicaasiis oo Axmed Maxamed Cabdi waxa uu ka gobol qadaad magaalada Arhasnada xalka waa yahay barnaamijka ma la socda Axmedow si aan wal Cabdicaasiis oo dhaso حيت السؤال ما طلعت هيسا دور شوك ما كان اتحاد لين ها سيدي وحي تدك دباتو قيسين تعاوض وقلا وراوة وقلا دوين كان وين كان دوين واي ها تقار فا كان اتحاد لين وحا دباتو قيسين واي ها تعاوض مو دور شوك تعاوض وقلا قيسين وقا اتخشو واي ها مركز سيدي كوا ملاوين كرا سيدو دباتو دباتو قيسين ايا انا واحد دباتو waa ay ahmed oo ku faahfaahin waa ay ahmed oo maasan ahmed oo jooga dadmadeed adiyad baan salaamayaa markii hore runtii waa xaq hore barnaamijka duun la socday baan ku soo sheegney waxaan niri in la kala qaado ma aha tamanaafaadka ino le iyo tadhibaatada ino le markaa runtii tacawada waraabaha waxa weey hareem cadka waxa weey shabeelka waxa weey ee gaduudanaha waxalaale waxa weeye wax dhibaateeya lama dili karo lama taaban karo okay qodob baa imanaya hadaba sidee xoolahi niini u badbaadaan iyadiina ay u badbaada wax wada noolaanshi la yiraahdo jira waxa weeye de xoolahaaga haddii aad ugu ilaashan weydo oo dayacdo dadkeenii hore xoolaha way raaci jireen laakiin imka waxay nagu soo badatay in xoolahi la iska siidaay marka runtii in xoolahi la ilaaliyo wada noolaadaan de inaguna waxa weeye dacwada aad iska dilaysaa inay adiga faa'iido ku leedahay baa dhici kartay wax badan ka ilaaliso marka waxa jira arin ajeeba deegaan kamid deegaanadeena deegaan wiidistay waraabe waxa loo ogaaday waraabu inuu waxa weeye waxyaabo badan oo hoose u dawo ka yahay oo imka hawdka oo kale abeesada male marka iyadu mala assessment ay gaar u sameeyeen ayaa waxay ku ogaadeen warni waraabad u baahantii deegaan bay weydiisteen waraaba loo eriyay marka runtii in la taabto maaha wixii dadka dhibaateeya ee dadka waxa weeye dad cun noqda ee inta xoolaha soo dhaafaan dadka deegaanka dhibaateeya xeerka ilaalinta keymaha iyo durjoogta wuxuu leeyahay waxaa laala soo codsiinaya laamaha amaanka ee heer degmo iyo heer gobol waad hay hello salaam alaykum alaykum salaam waxa soo dhawayna magacaaga ka joogto walaal bir bir
بلان شو كوله ما قاعد أنا إيشك محمد أحمد إسماعيل بلدا وياي محمد بلان مش كمل سعته واحد يا عبد الله صالح وياي سؤال ما ترضم حيته وحيت هاي ذكر وياي قال ما لو قارسين كلا هنا يورجوك ساعة يا فراك قارنو أما هذي يبيان التوح على أكثر لقى سيوني كسر وحال صدام ركوب عشان بريها بدل عارف تون دول أنت لقى قاعد لعب بقول أما لعب بقول كقاعد واتاي مركز دمبلة قد عليه ودي وحال وصل عليك وياه مركز إلا حيونو تيو أمريكا وانا أكثرين واد بان صنطة كوي بولي إلا حنو تيو معناها داد كان وارسيقا أما قناحسيقا شرع در رضا وضا ما كوى الجانب كالا قفتام سكوى موادلين adu si gud bimaka dadka runtii maxkamada waxa weeye xukunta xeerka ilaalinta kiimaha durjoogta wuxuu leeyahay qofka ajaanibka lagu qabto wuxuu dhigaya 5 sano oo xadiga iyo 4 milyan oo Soomaali shilin ata 4 milyan waa lacag ilaa 5000 ilaa 5500 meelaha ku dhaw qofka muwaadinka wuxuu leeyahay 3 milyan oo Soomaali shilin iyo sanad iyadoo la eegay baaxadda waxa weeye kiiska uu galay marka inta dad aanu caasho bare ku qabanayba saasa loo xukumay marka maxkamada ku shaqulee maxkamada xukunta anagu marka aanu qabano ama ciidanku qabtaan maxkamada lagu wareejiyaa laakiin qodobku muhiimku waxa uu qofka soo qaadaya waa in la xanuujiyaa waan kugu raacsanay qofka muwaadinka ee ninkan ajaanibka ama qofkan kale hawshan u socda gacan siinaya waxa weeye in la xanuujiyaa hadaan ku qabano xeer ku xudhigayo bu dhigaya laakiin qodobka muhiimka waxa weeye wacyi gelinta sanad walba waanu sameynaa deegaanada kala duwan ee Soomaaliland baan marna khayraadkan u sheegna lahanshiyahooda u sheegna waxa weeye dadkeena laakiin sidaan horebay ku soo sheegay waxna iyagu manaafaad ka dhaxarko ilaashada oo xabada deerada u xornay ee idaaya waa waxa weeye waa quruxdeed iyo bilicdeed عشان بردنا وحرنية فائدة ماله والفائدة ذا إلهي سبحانه وتعالى بعد دقي هدينا فائدة لهين إلهي سبحانه وتعالى كون كمور دقيان إلهي سبحانه وتعالى مقصد بكلها مركها إنا النولاتين نولاشي كوشرتان الله عن كهشاي حق الله هذي إبرتي ده لقبت بادي واتهاي حلو السلام عليكم عليكم السلام واك سودو وين نمك عاقي يكي شكتو فحن شوقنا سوير الله مقع تولدي إسطنبول وهي هاي إبرامج كمنا سعتم واي ما قعني شك فين ابتدينا نحن واي هاي برنامج كمل اسعد حسين بيه والله صعبه واي سياش هذا محيطه ان سياسي وحن دجنا هاي دجان ولا هاي قبل السنه واي هاي اربع نو دجنا هاي غير ورابها ما كان واسط ما غرم واي هاي وادي كسر في عن دالمين بحالا هاي خولا انه انه شنو هي سهله دقونه هي جيبها لا يلي هادي خردي او غدعيان خولي واي waa wax soo jireena oo waligeen bal la daala dhacayney waraabuhuna uu jiray xoolahiinuna way jireen marka sidaasi la mid ah sideenu ilaashin jirnaa baynu ilaashanayna marka runtii laakiin wax qodobka aad ka muhiimka waxa weeye de waxaagi markaad ilaashato ku ilaashamayn laakiin waxaagi hadaa dayacdo cidna ku ilaalinmayso marka si xeegana xeegow noqoto ilkan nabad galaan waa durjoogteen nooc kasto taana ilaalinno xoolahiinana aanu ilaashanno واي هاي ديستاو دبي هنا باقنا هلا السلام عليكم عليكم السلام باق سود وين ما قاعد ياك تشوكتو ما قاعد يوم هلا واي نور حكي تشوكتها الحين شو ملولي ملولي واي إبراهيمش كمل سعته عاصف عنا نجلس واي سؤال شو ما ترى ضم حيته تعرف واحد ما أقوى من واحد واحد ما عرري رير رح الله يا روي رح على عطيه واي هاي مرتين اللي قاعد يجرين من بقى تحاها يوم تيجي لينا واي ما صنت walaashay aad iyo aad bay mahadsan tahay cid wal oo ficilalida kula kacda waxaan ugu baaqaynaa meel wali joogaanba horto inay ilaaliyaan dhowraan dadkuna caruurtooda qabsadaan ee qodobka kale aad iyo aadka muhiimka waxa weeye in waxa weeye ciidanka ugu dhow ama tuulaha noqoto ama degmaha noqoto ama gobolka noqoto lala wadaago oo lala socodsiiyo habeenkii markii tooshka qaataan iyagoo markaa tooshki wato meereysan ayaa la soo wada ururnay marka runtii wasaaradda deegaanka isbitaalka cimilada la soo xidhiidhaan gobol walba xafiis baan ku leenahay degmo walba shaqaale noo jooga wasaaradda deegaanka iyo isbitaalka cimilada idaaha marka runtii waxa weeye aynagu ciidan wada ilaashada duurjoogtooda iyo khayraadkooda aynu noqono
way ku dambeyn gabagabadii inagu joogna waxa jiray goobo lagu xanaaneeyay duurjoogta muddooyinkii u dambeeyay wadeen kuwaas oo halkay marayaan sidoo kale waxa jiray shirar dhinaca duurjoogta la xidhiidha oo dalkii dalka jaarkaaba ka qabsomay iyo ugu dambeyn qorshaha iyo xal laba goobood baan sameeyay oo mustaqbalkaan ugu talagalay inay noqdaan waxa national park loo yaqaan si dhalinyarteenu ay dalxiis ugu noqoto waqtiyada firaaqadooda ay wax weey tagaan waa geed deeble oo masaafaan fogeyn ilaa 30 km u jira dhinaca waqooyi dhinaca waqooyi sidoo kale dibis oo ilaa 70 km u jirta oo dhubata laga leexanayo dhinaca bari marka runtii labada goobood ee qaranka muhiim bay yihiin waxa weey dadaaladoodina way socdaan waxa weey insha Allah ta'ala mustaqbalka dhawn wax noqon doonaan goobo waxa weey de wax weey sida adduunko kale ee loo dalxiistago marka la ilaaliyo ee wax weey durjoog wax ilaahayeen la geeyo wadabka muhiimku waxa weey shirar ba wax weey inta wax weey wasaaradda deegaanka isbitaalka cimilada uga socda wax weey dalkanaynu jaarkanahay Ethiopia runtii xuduudaha maadaama xuduudaha ay iskaga soo talaawdo durjoogtan sharci darrada laga ganacsado waxaan ku qabanay shirki labaad oo runtii lagaga hadlayay sidii xuduudaha looga wada shaqeyn lahaa xuduudaha la iskaga talaabi lahaa waxa weeye dhinaca Ethiopia haday cid ka soo qaadato waxa weeye ay soo geli karaan gudaha Soomaaliland at the same time Soomaaliland ay waxa weeye ka hawlgali karto gudaha marka runtii waxa transport dariga la yiraahay xuduudaha iyo ka wada shaqeyntooda ayay ahayd marka runtii shirarkaas wuxuu naga caawiyay in dhinac waliba ay ogaato muhiimadda ay durjoogtoodu leedahay ka hawlgalaan ka shaqeeyaan waxa weeye ayaan ka wada hadlin dhinaca Soomaaliland dadaalo badan bay xuduudda ka geysatay dhinaca Itoobiya maamulka Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida runtii iyaguna dadaalo badan bay geliyeen xidhiidh wanaagsan baan naga dhaxay shirar kalaan ku qabanay waxa weeye oo kala duwan dalka Kenya oo runtii lagaga hadlayay iyaguna sidii durjoogta geeska loo ilaalin lahaa mid kale isaguna adisaabo ka dhacay oo runtii isaguna lagaga hadlayay sidii durjoogta geeska loo ilaalin lahaa shirarkaas oo dhan waxay runtii ay salka ku hayeen iyo shir kale isaguna ay wasiirku hoggaaminaysay oo xubno wasiirra iyo ay tageen oo isna ka dhacay dalka Namibia oo isagana runtii lagaga hadlayay sidii wax weeye durjoogta iyo loo ilaalin lahaa marka runtii guud ahaan adduunku maanta wuxuu soo jeedaa ilaalinta durjoogta nooc kasto ay tahayba qorshaha wasaaradda deegaanka iyo isbitaalka cimilada waxa weeye muwaadin inaad durjoogta ugu ilaaliso duurkeeda muwaadin inaad khayraadka ilaaliso muwaadin in cid wal oo ficilada kula kacaysaba aad wasaaradda deegaanka iyo isbitaalka la shaqeyso annaguna hadiyaha habeen buu xanu taaganahay in waxa weeye sidii durjoogtaasi ay u helayd waxa weeye loogana diin lahaa dhibaatooyinka iyo ficilada lidka lagu la kaco adiyad dad maasantii waxaan mahadcelinayaa walaalkay Cabdicasiis Ciidid Yemani oo waxa weeye runtii dadaal badan ka geystay barnaamijka deegaanka isaguna deegaan yahana oo isagu iska durjoog yahana oo runtii dadaal fara badan ka geystay ayaan mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda deegaanka isbitaalka cimilada agaasimaha guud shaqaale weynaha meel wal oo joogaanba had iyo habeenba kabaha u xiran sidii deegaanka iyo durjoogta bay ilaalin lahaayeen adiyad dad maasan aad badu maasan tahay Cabdinaasir Xuseen Saciid oo martay ku ahaa barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa oo aan kaga hadlaynay xaaladda durjoog ee wadanka Maxamed Jaamac Igaal Jarmal oo barnaamijka farsameeyay aan mahad celinayaa soo saaristii soo jeedinta barnaamijka anigu Cabdicasiis Ciidid cilmiye tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda ee barnaamijka diga kulmi doona ka hor sanad gali Diga kada oro dal gadal dilkaade Diga kada oro dal gadal dilkaade Dari tu yedeno dar koi hai daya Dari tu yedeno dar koi hai daya